beelaha dagaag galbeedka buu hoole ayaa maanta shir waxay ku yeesheen hotel race waxaana shirkan ka soo qayb galay uqaal wax garad dhalinyaro ganacsato iyo kale waxay kulankooda ay si adag ugu qaadaceen oo ay sheegeen inay ka soo horjeedaan qaabkii loo soo xulay golaha deegaanka buu hoodlo ay sheegeen wax garadkani inaanay ka mid ahayn sidoo kale waxay eedeen u soo jeediyeen golaha wasiirada Puntland ee ku sugan deegaanka buu hoodlo ay sheegeen inay iska horkeeneen wax garadka iyo qabiilada dega deegaanka buu hoodlo waa sidii hadalkooda u dhigeen ugu hore halkan waxaa ka hadlay caaqil dayib cabdi ducaale darweesh caaqil maxamed ismaaciil guruux caaqil cabdirashiid faracad iyo chief caaqil axmed deeriye jiije waxaa madasha lagu soo dhaweeyey sidoo kale madasha ka hadlay qaar ka mid ah wax garad iyo odayaal iyana hadalkooda si weyn u taageeray waxaan kelmad ka oranayaa burburka gobolka ka dhacay marka hore burburku shareecada islaamku waa shay islaamka in la burburiyo shay xaaraan weeye ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu ilaahay dadka islaamka ah wuxuu amrayaa inaan burburka laga hortago oo xagga ilaahay midnimo lagu qabsado ilaahay sidaasuu qur-aanka ina amrayaa aayad kale ilaahay wuxuu yidhi watacaawunuu calaa alifmi waalcudwaan wataquullaaha ilaahay wuxuu yidhi isu kaalmaysta samaha iyo cabsida ilaahay watacaawunuu calaa albirri wataqwaa buu ilahay yidhi isu kaalmaysta dadka islaamka muuminiinta ahaa samaha iyo cabsida ilaahay markaa wuxuu ina amray dad islaam haddaan nahay midnimo qof allaale qofka midnimo ka shaqeeyaana waxa weeyaan guul buu helayaa jannu helayaa qof allaale qofka burbur ka shaqeeya iyo fitanna waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan halaag buu ku sugan yahay marka waxaynu ka waraynaa gobolka in burbur weyne ka dhacay xaqiiqiyan dadka islaamka meel ay joogaanba haddaa aanu nahay dadka galbeedka gobolka dega midni baan ugu baaqaynaa gobolka inaan la burburin yaanu ugu baaqaynaa in fitanta laga hortago ayaanu ugu baaqaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi inaan masaajid ku ictikaafo waxaan ka jecelahay buu yidhi inaan laba qol heshiisiiyo tasliixa ayuu ina amray taa haddaan hore uga socdo halkan Puntland ma degana awoodna kuma laha Puntland inay consul iyo ay ka sameeyeenna waad ka warhaysaa waxa weeyaan horta marka hore marka consul la sameynayo ama dowlad buu baaya malaayiin qof baa ku dhinta malaayiin dhaqaalina waa ku baxa waxaad ogtihiin halkan consulka laga wado garowa iyo boosaaso midna kama jiro waxa halkaa looga dhisi waayey halkan loo keenay waa arrin isweydiinle waxaa kaloo isweydiinle dadka fiisaha soo goostay ee Ethiopia ka soo galay halkan consul ma ka samayn karaan iyaduna waa arrin isweydiinle weyn waxaanu arkaynaa laas caanood sidii ka dhacday burburkii laga geystay in halka laga wado buuhoodla baanu arkaynaa dadka waxgaraadka ah ee gobolka waxaan ugu baaqaynaa in arrintaa laga hortago inaan gobolka la burburin dadka ku soo duulay in laga qabtaan ugu baaqaynaa ilaahay in loo noqdo aanu dadka ugu baaqaynaa in la toobad keenaan ugu baaqaynaa beelweynta degta galbeedka gobolka Cayn beelweyntaas oo munaasabadan ay u qabatay iyo shir saxaafadeedkan muddana uu u soo socday shirkani talooyin badan iyo u fadhiday ka tashibixinta ama ka hadalka waxyaalihii ka soconayay iyo kownsalku magacawgii ka jiray magaalada kaasoo aan sifa sharciya u dhismin lana baalmaray sidii gobolka Cayn degmadiisa buu hoodle dadka degan ay wax u dhisan jireen waxaa munaasabadan loo qabtay oo beelweyntan degta galbeedka gobolka Cayn muhiimadda loo qabtay waxa weeye in waxgaradka iyo cuqaashu ay sheegaan in golihii deegaanka ee halkan laga dhisay uusan u dhicin sifa sharciya lagana digayo deegaanka waxgaradkiisa iyo aqoonyahankiisa sidii wax loo dhisan jiray maadaama la baalmaray inay ku habboon tahay waxaa soomaalidu ku maamahdaa shimbiro qoor qabasho biyo kuma cabtay in sifa sharciya oo wada tashiya la isugu soo noqdo waxna loo dhisto yaa in maaragtay dadna lala cashuur uursado dadna lala khasab lacag ku keena
فلسطين أرتاس كلام يعني إسرائيل بحديدة تاوي تاوي وافي عن رأب كل عيسو هذا إسرائيل هذا كأنه هذا إسرائيل شعراي قبل كان لكم مدينة وباقين إن واحد كونسل ليلا ذا أول لقد يصير قبل كعين مجرد كل كونسل لقد يصير هذا يرات مدهور يمدن به أو كونسل أول لقد يصير مجرد dadka bulshada degan gobolka ayn hadii loo dhisayo laba ardaalo inta lala galo looma magacaabo consul looma noqdaan kama qaadi karaan dad gobolka ayn umada degan waa umad ballaaran inta laba ardaalo ay guri la galaan looma magacaabi karaan consul waxa consul oo ka dhismay oo ka ansaxay oo ka jira ma jiro gobolka ayn been yaa la isu sheegay ummadan ayaan la majeera habaabin iyadan ayaan la iska horkeen waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku cilcelinayaa in aan wax consul oo laga dhisay gobolka ayn uusan jirin beesha caalamka maamulka Puntland cid kasto ay qusaysana waxa uu sheegayaa maamulka Puntland baan la yaabanahay ee kamaandaha noo soo goosanaya ee khasabka lagu qoracdisinayaa baan la yaabanahay taasaba aad u la yaaban waxaan leeyahay qolin oo qabasho biyo kuma cabto ninka kamaandaha ka soo qaatay ka soo wareegay meesha ay u garanayno Suudaan ka soo wareegay inuu khasan yahay consul baan idin ku meel marinaya wax suuro gali kara ma aha waxa ay ka uliyeen awlba inta isugu soo raaceenna waa dawladda federaalka ah ee ay ka soo horjeedaan baa todoba wasiir la isugu soo daba dhigay halkan dad u jeeda gaar ah oo shaqsiyaal iyo wasiirada ka soo duulay Puntland waxa weyn bay raamanta buuxda dhex galiyay laakiin waxaan u degay reer buuhoode reer buuhoode ninkii maanta waxa loo dhisay ayuu moodin wax qaato waxa loo dhisay kee ay maanta dhaaftan ayuu ciil ku qabanay haysan waxa loo dhisay ku ciil qab reer buuhoode waxaan idin sheegayaa sidii uu baatii weeno waxa ay ka dhigeen leeyahay waxa ku farxay waxba idin ma dhisna oo loo aadi atihiin iyo aadi idin ka burburin waa siyaasada siyaasadaas iyo idin lagdin waxaan aad iyo aad u degay reer buuhoode oo daba qabanaya oo ula dardaarmaya buuhoodle waa arrinka laga faygaad shaqsiyaa ama ha yimaadin ama ha joogin buuhoodle waxa ay sameeyeen waa inaan loo faa'iidayn reer buuhoodle ku burburin waxaan ku soo dhaweynayaa halka reer buuhoodle war qoys baatay qoysnimadeed ka burburin war khasal ma jiro soddonka sano ay bilaa dowladda ahaydeen dad badan baa isku dayday inuu khasal sameeyo waxba ka suuroobi waay kana waaba ka sii liitaa sida loo maanta loo galay waaba si fool xunba sida xitaa qosol lagu sameyn jiray aanu gobol deegaan maah war waxaan leedahay ku dhex dhici maayo hadalkee waxaan leedahay reer buuhoodle wax la sameeyey ma jiro xaqiiqatan waa la sameeyey ma jiro dibna waa ka arki doontaa inaan waxba jirin waxaan leedahay sidiina ahaada iyo cudur ha qaadina ha kala cabanina qaarna iyo islaam waxaad qaasheen qaarna iyo islaam waxaad ka qaadan siday baa tihiin waxaan u bedelayaa kulanka wasiirada ee yimid ka yimid garowe waxaa la yaab ah nin darajo doonaya oo doonaya inuu madax noqdo oo doonaya inuu madax maamulo madax dhiso oo meelaha laga galo wax ka gelaya waa mushkilad waa dhaqan hadeer jooga kala shir iyo saxaafado kala qabasho ee beelihii wadayaalay wada deganaa wadana dhisay in dhexdeeda laga abuuray waxay saameyn ku leedahay oo kale mar hadii la kala fariistay waa meel cadow badan in laga faa'iideysto oo cadow nacab u ah deegaanka oo fakaag raadinayay meel uu ka soo galo inuu jaaniskiisu u banaanaado oo lagaga faa'iideysto arrintaana waxa u sahlay hadday dhacdo cidda u sahashay waxa weeye waa wax la arki karo ama qalbiga dadku garan karo qodobkayga saddexaad ee aan uga gudbayaa waxa weeye waxaan boorinayaa dowladda Puntland waanu kala qaadaynaa iyada iyo dadkii halkan hawsha ka sameeyay dowladda Puntland indheheeda iyo qalbigeeda iyo dhegaheedaba cadaaladda ha u furto istaalaha hadaba taalla waxay tahay waxaa halka ka muuqata oo aanu dareensiinaynaa guud ahaan maamulkaba xaajooyinka in laga bilaabo meeshii wax ku dhammaan jireen bilowgiina
laga boodo waxa weeyaan runtii waa arin isweydiin leh aan meel aan maamul ka shaqeynahay aan haday tahay magaranaysay aan hay'ado haday tahay kuwii nabadgelyada haday tahay kuwii magaranaysay aan horumarinta aan dhinac kasta haday tahay meel aan hay'ad ka jirin oo maamul dadku ay maaragtay intifaacsadaan oo ay ku soo hirtaan oo ay ku dhaataan aanay ku jirin in cirka inta looga soo dhaca la yiraahdo waxaanu u samaynaynaa consul runtii arrintaasi waa arrin isweydiin leh waa dareemaynaa dee puntland maamulku 20 jirsaday waxa weeyaan caqabado badan baa ka dhex jira xagga nabadgelyada iyo xagga maaragtay dhinacyo badan oo iyo xagga dhaqaalaha iyo dhinac kasta caqabado badan baa puntland dhex yaalla meelo waxaa jira maanta dhibaatooyin ay ka jiraan oo aan la dafari karin siiba haddaan tusaalayaal ka qaadanno boosaaso oo kale hooyadii puntland weeye waa ognahay go'doonka iyo waxa weeyaan xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka jira waa ognahay waxay ahayd annaga maaragtay in gurmad loo diro boosaaso dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ka jira maaragtay wax laga qabto waxa weeyaan nabadgelyadeeda iyo isha dhaqaalaha ee aynu leenahay waxa weeyaan dejintooda iyo gacan ku qabasadeeda maamulka oo dhan inuu af iyo adinba isugu geeyo ayagoo intaasoo dhibaatihi jiraan baa waxaa isweydiin leh magaalo iska degan oo runtii wax dhibaati aanay dhex oolin oo ma garanaysaayey waxa ay ku kala socoto iyo waxa ay ku degan tahay ilaahay fadligii bacda fadlillaahina ay tahay waxa weeyaan qolayaasha dhaqanka iyo xeerbeegtiga iyo dadaalka aqoonyahanada dhex jooga iyo ganacsatada iyo istolaysiga iyo is-ixtiraamka waxa weeyaan ku degan in maaragtay dhakada looga keeno wax runtii aan aqoon loo lahayn dadkii aan laga wacyigelin aan siminaar loo maaragtay loo dirin.